iska horimaad ayaa ka dhacay magaalada laas caanoode xarunta gobolka sool gudaheeda kaasi oo khasaaray dhimasho iyo dhaawacba la dhaliyey labada deegaan ee gacanka hadalku dhex maray ayaa ila wareedyadu sheegayaan inay kasoo wada jeedaan magaalada garoowe ee xarunta maamul goboleedka puntland waxaase jiray ciidamo dhexdhexaad ah oo bariga sool kasoo jeeda kuwaasi oo khasaaraha ugu badani uu soo gaadhay haddaba muxuu ka dhashay iska horimaadku khasaare intee la-eg ayuuse dhaliyey warbixinteennan <muchin> ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo ahayd sanadihii ugu dambeysay goob dirir iyo iska horimaad laga werinayo ayaa weli sii ah meel nabadgelyada ka caaggan oo aan helin xasilooni dhammaystiran waxaa subaxnimadii hore ee saaka gacanka hadal ku dhex maray laba deegaan oo kasoo wada jeeda garoowe kadib markii uu mid ka mida deegaamadaasi sheegay inuu ka baxayo furimaha hore ee uu kaga sugnaa magaalada laascaanood ciidamada tan ayaa ah kuwii kasoo wadagurmaday magaalada garoowe iyaga oo kala degganaa fadhiisimo duleedka magaalada laascaanood ay ku lahaayeen ciidamada militariga ee somalilan ciidanka xalay baxayay ee ku wajahnaa garoowe ayaa ilawareedyadu waxa ay sheegayaan inaanu ku qanacsanayn doorashadii ka dhacday magaalada garoowe taasi oo uu ku guulaystay madaxweynihii hore xilka u hayey ee siciid cabdulaahi deni hase <laughs> yeeshee ciidan ay isku hayb ahaayeen madaxweynaha mar labaad ku guulaystay talada maamul goboleedka puntland oo isaguna ka mid ahaa kuwa huwanta ayaa diiday inay ciidamadaasi ka baxaan furimaha hore ee ay kaga sugnaayeen gobolka soob waxaase intaasi ka horraysay mid ka mid a baabuurtii ay ciidamada somalilan kaga yimaadeen gooja cadde oo xilligaasi xumaa hase yeeshee garaadada iyo madaxdhaqameedka magaalada laascaanood markii ay dhexdhexaadiyeen loo xukumay deegaan ahaan in ay gaadhigaasi iyagu qabsadeen sidaasna ay ku leeyihiin iyadooo xurguftaasi ay dhex taallo ayaa habeennimadii xalay ahaa laga xidhay ciidamada ku noqonayay garoowe waddada waana sababta ay saaka weerarka ugu qaadeen ciidamadii waddada xidhay kuwaasi oo khasaare badan ay soo gaadhsiiyeen hase yeeshee ilowareedyada ayaa waxa ay sheegayaan inay ka khasaare badnaayeen ciidamada beesha dhulbaxante oo ku dhex jiray sida oo kalena kala badbaadinayay labada deegaan ee gacanka hadalku ku dhex marayay duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dadka shacabka ah iyo garaadada laascaanood qaybo ka mid ah oo ku dadaalayay inay kala baajiyaan labada deegaan ayaa iyaguna rasaas <muchos> badan oo hawawi ay ku habsatay dhimashada ka dhalatay iskudhacaasi ayaana soddon kor u dhaaftay sida ilawareedyadii ugu dambeeyey ay u xaqiijiyeen warbaahinta xoogaan iyadoo dhaawacana uu yahay tiro intaasi ka badan inkasta oo aan si rasmiya loo xaqiijin karin cadadkiisa ciise maxamuud iyo cismaan maxamuud oo ah laba deegaan oo ka soo wadajeeda garowe ayaana gacanka hadalka iyo iska horimaadka u dhaxeeyey sida ay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan diriirtan ayaa si weyn looga cabsi qabaa inay ku faafto bariga fog ee gobolka sool iyo magaalada garoowe ee xarunta maamul goboleedka puntland labadan deegaanna mid ka mid ah ayaan ku qanacsanayn doorashadii halkaasi ka qabsoontay iyo qaabkii ay u dhacday iyagoo isku waday markan iyagu inay xaqu leeyihiin hogaaminta iyo maamulka dowlad goboleedka soomaaliya ee puntland tan iyo markii ciidamada somalilan ay halkaasi iskaga soo ruqaansadeen ayaa magaalada laascaanood waxaa ka dhacaayay iska horimaadyo googoos ah iyo khasaare joogta ah oo soo gaarayay dadka shacabka ah iyo sida oo kale haldoorka maamulka iyo kala dambaynta oo gacanta da ka baxa marka laga reebo wax faa'iida ah oo ay harayeen, ka gaadheen dadka bariga sool degan la diriiritaankii somalilan ayaa wakhtigan xaadirka a muuqan xaaladda ayaana kasii daraysa maalinimo maalinta ay ka dambayso iyada oo ay hadheeyeen damacyo kala duwan oo siyaasadeed iyo dooniso ay horkacayaan garaadada magaalada laas <laughs> caanood waxaana halkan ku cartamaya amase iska horimaadyo ku dhex marayaan ciidamadii huwanta ahaaye isubaahaystay sidii ay ciidamada somaalilan gacanta ugaga dhigi lahaayeen deegaamadaasi ay hadda ku sugan yihiin